Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subax wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo jimco ah. Jimco wanaagsan mar kale. Taariikhda waa 16 bisha Agoosto sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aad u xiiso badan. Maxaa dhacay intii aynu kala maqnayn xalay ilaa saakay? Dunida maxaa ku soo kordhay? Akhbaaraad ayaan idiin hayaa. Wadahadalladii Dooxa oo Maraykanku ku adkaysanayo weli in natiijo laga gaari doono markan. Haddaba maxaa isbedelay? Sidee wax u socdaan? Waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey ilaa xalay meeshii laysla gaaray wadahadallada la doonayo in xabad joojin looga dhaliyo Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay ciidanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe in hadda ay gaarayaan tiradooda 40,000 oo askari. Waxaa la sheegaya inay tahay tiradii ugu badnayd muddooyinkan Maraykan halkaa ku sugan. Cabsida waxaa sii kordhaya weerarada Iiraan iyo awlaaddeeda. Ilaa haddana weli wax weerara ma dhicin xilligan aan idinla hadlayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ee reer Lubnaan oo war sii daayey, kaasoo uu ku sheegay heshiis ha la gaaro ama yaan la gaarin, annaga arsigii iyo aargudkii aan u samaynaynay Fu'aad Shukri iyo Ismaaciil Haniya shaqo kuma lahanule. Adeeggaas waa qabsanaynaa waqti ahaataba. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha intaa barnaamijka ku jirana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa sida aad la socotaan hanjabaadda, cagajugleynta, weeraraa dhici doona waqtiyada soo socda weli way taagantay, way socotaa. Xalay ugu dambeysay aqalka cad ee Maraykanka waray soo saareen waxay ku sheegeen xilli kasta in la filanayo weerar ka yimaada Iiraan iyo awlaaddeeda. Haddaba arrimahaas oo dhan way jiraan. Maraykanka wuxuu sameeyey cagajugleyn, maraakiib dagaal, kuwa diyaarada xambaara, diyaarada qatara oo aan la arki karin oo iyagoo ku dul taagan aa arkaysid, wixii aan geeya meesha Iiraan iyo Xisbullah hayay jooga, Iiraan iyo Xisbullah soo taagiyin. Waxaa rabtidkeen adeero way taagiyin, annaga waa aargudanaynaa. Meel u dhig adiga. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka hadda taqriira laga diyaariyey warbixin, askarta Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe tiradooda ayaa la sheegay. Haddaba marka aan idiin tuso Al Jazeera warbixin ay ka qortay sheekadan, waxay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay saacada ka hor in 40,000 oo askari oo Maraykan ah ay xilligan ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka waxay leeyihiin 40,000 oo askari oo Maraykan ah ayay tirada askarta gaaraysaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Marka sida caadada ahayd, marka ugu badan 34,000 oo askari ayay ahaayeen ayaa la leeyahay gobolka ciidanka ku sugan. Marka waxay leeyihiin askarta kumanaana ku kordhinay. Waxa loo kordhinaa waxay tahay cabsida, walwalka iyo walahowdka ka jira Israa'iil gudaheeda oo la rabo Israa'iil in laga difaaco weerar ka yimaada Xisbullah iyo Iiraan iyo awlaadda inteeda kale. Marka tani waxay muujinaysaa leeyahay quusta Maraykanka. Maraykan waa quusta lalee in Iiraan iyo Xisbullah lagu qanciyo inay aargoosiga joojiyaan. Laakiin hadda waxaan leeyahay quusa la taagan yahay. Wixii dhacayaba waa dhici doonaane, goormay dhacayaan waa su'aasha hadda taagan. Laakiin xal kale iyo mid dublimaas midna ma jirtaa lee. Macalinka weyn wuxuu soo maray dalal waaweyn. Waxaa ugu dambeeyey oo la hadlayay madaxda Iiraan, madaxweynaha Iiraan telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, war waa laga diiday. Faransiis warqaduu qoray waa laga diiday. Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis oo isla socda warqad qoray waa laga diiday. Iiraan intaasoo dhan way diiday. Qatara warqad loo marsiiyey waa diiday. Turkiga fariin loogu diray waa diiday. Intaasoo dhan way suurtaagad. Marka waa kaas xaalku halkaasuu maraa, laakiin weli waxba ma dhicin ilaa hadda inta aan barnaamijka duubayo. Laakiin waqti kasta way dhici karaan ogaada.
xilliga aan duubay kadib hadday wax dhacaan way dhici karaan oo adiga aad la kulanto. Marka xaalku marka saasaa heegan loogu jiraa 24 saacadood. Marka sheeku halkaasay maray qoobkaas marka Mareykanka iyo ciidankiisa iyo bariga dhexe xaaladiisa intaa ayaa kasoo korortay, waa ka soconaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku falanqaynayno wuxuu noqon doonaa warar ayaa socday maalmahan la leeyahay xisbullaahi iyo Iiraan iyo awlaadda inteeda kale waxay sugayaan shirka ka socda Dooxa in lagu heshiin karo iyo in lagu kala tegi karo. Shirkaasa waxaa leeyahay weerarka wuxuu dib u dhigay macnaha loo malaynayaa weerarka Iiraan ay soo qaadeen. Iiraan marka waxay rabtaa haddii la heshiiyo oo heshiis wanaagsan Gaza uu imaanayo inay ka baaqato argoosiga. Waxaas oo dhan marka waxaa qoraya reer galbeedka meel ka keeneen ma arkin aniga ilaahad. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan markasta oo newskeeda aan aragno madaxweynaha dhihin, aayatullaahiga hadhihin, taliyaasha ciidanka hadhihin, wasiirka arrimaha dibadda hadhihin, ergada joogta UN-ka hadhihin, meel kasta qoraaladii ay soo qoreen waxay leeyihiin waa aargoosanaynaa. Laakiin waqti ma sheegaya. Marka hadda waraa soo baxay oo la leeyahay saameyn ma ku yeelan kartaa sheekada ku saabsan arrintan heshiiskan inuu dib u dhigay. Haddaba marka wargeyska la yiraahdo Asharqul Awsat ayaa wuxuu qorayaa wakaaladda wararka ee waddanka Jarmalka ayaa waxay qortay iyadoo soo xiganaysa maanta waxay leedahay mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah inuu sheegay in aysan isku xirnayn arrinta la leeyahay waxaa dib u dhici doonaa ilaa inta heshiis laga gaarayo sheekadan. Marka waxaa leeyahay ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ayaa saxaafadda wuxuu u sheegay in aargoosiga ay u aargudayaan ninka la yiraahdo Shukri ama Fuad Shukri taliyahoodii ciidamada iyo Ismaaciil Haniya labadaasu inuusan wax xiriira la lahayn arrinta ku saabsan sheekada heshiiskan iyo wax la midka ah. U fiirsada ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah wuxuu yiri wax shaqaaba iskuma laha, heshiis ha la gaaro ama yaa la gaari annaga shaqa kumaliyin, annaga wixii aan waa aargudanaynaa niri ayaan ku taaganahay waana aargudanaynaa uli. Marka ninkaasu isaguna baasha halkaasuu marsiiyey waxay tani muujinaysaa leeya marka heshiis ha la gaaro ama yaan la gaarine sheeku waa isku dhammaatay, nimankan waa aargudanaynaa, taagan yihiin Xisbullah iyo Iiraan, waana u aargudaynaa ninkii lagu dilay Tahraan ee hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya iyo ninka iyaga laga dilay ee la yiraahdo Fuad Shukri oo ah taliyahoodii ciidamada sida la sheegay. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Marka waxaan galaynaa sheeko ku saabsan maxaa ka soo kordhay wadahadalladii shalay ilaa xalay laysku jilba burxay. Warbixin rasmi ah idinkaga hayaa meesha wax maraya xaalku sida uu yahay. Xamaas miyay kasoo qayb gashay, ma kasoo qayb gelin, waxaasoo dhan waa idin hayaa. Wadahadalladii Dooxa ka socday shalay ilaa xalay maxaa soo kordhay? Ilaa hadda waxaa war laga hayaa Maraykanka keliya. Qatar war rasmiya lagama hayo, Masar war rasmiya lagama hayo, Israa'iil war rasmiya lagama hayo, Xamaas war rasmiyana lagama hayo, intaas war rasmiya lagama hayo. Maraykanka laakiin mar wasaaradda arrimaha dibadda hadasho, mar John Kirby nin la yiraahdo oo afhayeenka aqalka cad ee golaha uu hadlay isaguna war uu diiday, odaygii weynaa xalay tuurtay ninka la yiraahdo Biden isaguna arrintaas ka hadlay. Marka waxaa u maleysaa Maraykanku tafaawul waxa la yiraahdo oo rajo wanaag ayay muujinayaan. Waxay leeyihiin wadahadallada waxaa nooga muuqda in isfaham uu ka dhici doono awal maalin keliya ahayd Khamiis keliya, hata Jimcaha waa lagu daray Jimca iyo Khamiis. Marka waxyaabo badanaa la isaga soo dabci doonaa leeyihiin. Waxa miidiyaha warka siinaa oo baasha way isku soo dhawaata leh
oo beel fiican ay wax marayaan leh waa Mareykan. Cid kale weli war aniga ay qoreen ma arkin. Saaka dhan markaa soo kacay waa fiirinayay, waxba jiraan. Marka arrintaas marka aan galno, maxaa ka soo kordhay wararkaas? Haddaba marka waxaa la leeyahay Mareykanka waxay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan wadahadallada cusub ee shalay oo Khamiis ahay ka bilowday caasimadda Qatar ee Doha. Wadahadalladaas waxaa la doonayaa in lagu gaaro heshiis xabad joojina oo ka hirgala Gaza iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan dhinaca ammaanka warar ay ka helayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaa heshiiska ogol yahay, laakiin arrintaa waa la beeninayaa ayaa la leeyahay. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu markan waxbuu ogol yahay, Netanyahu sidii hore ma ahan, waa dabacsan yahay ayay leeyihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay waqti dambe waxa uu la hadlay saxufiyiinta, wuxuu sheegay wadahadalladu inay miro dhal yihiin Dooxa ka socda, waxaana uu sheegay inuu telefoonka kula hadlay qolada dhexdhexaadinta, waxayna u muujiyeen rajo wanaag. Haddaba xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa iyadu markaa waxaa la leeyahay, sida Biden uu leeyahay, wakiiladoodu shirka qayb bay ka yihiin, waxaana warbixinada loo marsiinayaa dhexdhexaadiyeyaasha Masar iyo Qatar. Haddaba waxaa kaloo uu la leeyahay ninka u qaabilsan amniga qaranka qaybta itisaalaadka ama isgaarsiinta aqalka cad, John Kirby, isaguna wuxuu muujinayaa in rajo iyo wanaag ay dadiilo wadahadallada laga rabo inay markaa ay ku dhammaadaan, iyadoo maanta Jimcaha lagu daray. Mareykan marka madaxweynahoodii weynaa iyo wixii yaryaraa oo dhan waxay leeyihiin rajaa nooga muuqata halkaas, laakiin qoladii kaloo dhexdhexaadinta Qatar hadday tahay, Masar hadday tahay, waxaasoo dhowr laga maayo. Waxa keliya ee soo raaca wax waaye warbaahinta Israa'iil oo iyaguna sheegaya war la leeyahay, marna waa la beeniyey, marna waa run la leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu xoogaa waa soo dabacsan yahay oo wadahadalladan in guul laga gaaro rabaa, laakiin taas dadku way ka dhaadhici laadaa. Dadka ka shaqaynaya oo maarata falanqaynaya sheekadan waxay leeyihiin suuragal maaha, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waxaa gadaal ka taagan laba nin oo macangaga oo mar walba dhahaya haye wadahadal maa gash, heshiis maa gaarta, dowladdaa kaaga tegeynaa. Marka ninkanu culays fara badanaa saaranaa leeyahay arrintaas. Marka midda kale oo la yaab kale waxa waaye, Xamaas waxay yidhaahdeen annagu kama qaybgalayno shirkaas, wax shaqaana kuma lihi. Warkii ugu dambeeyey Xamaas ka soo baxa kaasu ah, Bidenna halkan wuxuu ku leeyahay markuu saxufiyiinta xalay la hadlayay, wuxuu leeyahay wakiiladoodu qaybay ka yihiin wadahadallada Xamaas, waxaana warka gaarsiinaya dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar. Marka sheekadu sidaasay marka isugu milqan tahay, kulli Mareykanka rajo muujinaya xabad joojin in la gaaro, dadka la heshii dhibaatada laga daayo, xasuuqa laga daayo, cid kasta waa ku farxaysaa, laakiin weli wax rasmiya meesha ma muuqdaana. Leen kastoo Mareykanka isagu warka uu iska wato Khamiistii Jimca lagu daraa leeyahay, maanta waa arki doonaa qaybtaas halkaas waa gudbaynaa. War kale oo isla wadahadallada ku saabsanaa jira in la yiraahdo Bill Gates oo hore uga tirsanaa jiray golaha ammaanka dagaalka, golaha dagaalka Israa'iil wasiirada la yiraahdo ku jira, oo is casili jiray, oo la dhaho ninka xilka ra-iisul wasaarenimada ku haysta inuu ka bedelo Netanyahu ah waa la leeyahay, Gantz la yiraahdo ninkaas. Marka ninkaasu wuxuu leeyahay markan keliya geesi noqo, yuu la hadlayaa Netanyahu, fulayaa tawin markan keliya geesi noqo, aqbal heshiis si loo soo daayo maxaabiistu leeyahay. Ninkan marka waa nin cajiiba, wuxuu leeyahay fulayaa tahayo, waxaa fulay ku tahay markii dagaalka lugta ah aan ku qaadayna Gaza waa baqays, fulayaa tawin. Marka dhowr arrimood oo saxijiyay oo fulaynimada ninkan ka sheekeynaysa. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa, waa tahay
telefishinka aljazeera ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan xubin golaha dagaalka israa'iil ka tirsanaa oo siyaasi weyna oo layiraahdo gantz ninka la leeyahay waxa uu u sheegay ra-iisul wasaare benyamin netanyahu inuu markan keliya uu geesinimo muujiyo si markaasi uu u aqbalo heshiis xabdad joojin oo maxaabiista la isku dhaafsanayo oo ka hirgala gaza. Haddaba hadal uu duubay gelinkii dambe ee khamiistii shalay ayuu gantz wuxuu sheegay netanyahu bilowgii inuu ahaa mid ka baqaya in la sameeyo weerar dhinaca dhulka ah waa ka baqayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu haddana ka baqayay in maaragtay militariga loo wareejiyo dhinaca xisbullah iyaduna baqdin weynuu ka qabay. Marka arrimahaasoo dhan wuu ka baqayaa uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale ka baqayaa arrinta maxaabiista iyaduna wuu ka baqayaa. Marka wuxuu leeyahay markan waxaa laga rabaa geesinima laga rabaa dadka maxaabiista inaa soo deysid. Marka wuxuu ninkan leeyahay halkan mar geesinimo muuji. Dadkan ooyaya mudaaharaad hadda xalay oo dhan telefishinka aljazeera waxaan ka daawanayay kuwa kaleba mudaaharaad weyn ayaa waxaa qabanaya dadkii ehelada ahaa way qaylinayaan. Horaa idinkugu sheego maxay leeyihiin war ha soo laabanina adinkoon heshiis gaarin, waxay la hadlayaan wafdidii Israa'iil ee loo diray wada hadallada. Marka waxaasoo dhan ninkan marka wuxuu leeyahay halkan mar geesinimo qaado fulayaa tahay waa ku ogaay wax kasta la sameey markii la yidhaahdo waa baqaysaa, waxaasa la sameey waa baqaysaa markan geesi noquley. Marka hadalkaas isaguna waxa leeyahay wuxuu ahaa hadal guubaabaa leh. Ninkan awalba isaga waxaa leeyahay waxaa lagu tirinayay Maraykanka inuu xaggiisa jiro gantz ninka la leeyahay. Gantzku marka waa nin ra-iisul wasaarenimada raba waaye. Marka ninkan inuu ninkan ka bedelo ninka oo hadda dagaalka kula jiro waa leeyahay. Waa tahay marka barnaamijkaygi subaxnimo inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wadahadalladan ilaa maanta soconayaana leeyahay wixii warar ee kasoo kordha haddii war ay soo saaraan Xamaas, haddii dhanka kale Masar iyo Qatar iyo iyaguna war kasoo baxo, Israa'iil laftirkeeda hadduu war kasoo baxo arki doonaa. Warka ilaa saakay aan hayno waa Maraykanka keliya oo rajo ka muujinaya wadahadallada. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan inagoo idinla wadaagi doona masterka ama meesha wararku ay ka yimaadeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinka codsanaynaa inaad laagaraysaan Facebooka sidoo kalena iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, jimco wanaagsan, nabadgelyo.